qaar ka mid ah xarumaha barakacyaasha isla markaana ay ka soconayaan quudinta raashinka bisil ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka iyo weliba ganacsata Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa kormeer ku tagay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay maxamed cabdulle qalaad shaati iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay u socotaa quudinta raashinka bisil ee lagu kaalmeynaya dadka abaarta ay soo xoolo tirtay islamarkaana iminka ku sugan magaalada Beledweyne. Oo meelo badan ka yimid dhowr iyo toban sano ayaa kaamkan meesha ku yaalla. Kadib markaan aragnay wax nagu soo baxa aan weynay, xaafaddu waxay garatay inuu iska abaabusho ay dadka wax u ururiso oo saa loogu kariyo. Muddaan haddana maamulka naga soo gaaray waa arkayaa waxa meesha yaalla. Kaamkalna waa jira sidoo kale isku xilqaameen muxuu guddiga xaafadda ay wax ku kariyaan. Waxaan doonaynaa marka in lalaka taakuleeyo dowladda iyo hay-adaha waxbixiya ay naga taakuleeyaan dadka masaakiinta usoo gudbinaan. Intaas ayaan ka codsanaa. Marka runtii waa markii ugu horreysay aan aragnay dad xilqaama oo ayaga is abaabula oo kijin fura. Yacni anaga waxaan isku haysanay maamulka keliya ayaa kijin ka furay 11 kijin hadda noo furan oo magaalada Beledweyne nooga furan. Anaga marka waxaan u sheesinay anaga kaliya inaan kijin aan furo, laakiin maanta waxaan ogaanay in xaafadda Beledweyne laba meel hadda laba kijin ay ka furan tahay oo dadka lagu quudiyo oo una horseedka yahay gudoomiyaha xaafadda October ama xaafadda Beledweyne shaati oo asaga markaas mas-uuliyaddaas asaga qaaday oo xaafadda dad wax ka soo aruuriyay. Ugu dambeynta gudoomiyaha ururka weynka ahna gudoomiye ku xigeenka abaaraha gobolka Hiiraan Marwo Farxaan ayaa waxay deeq lacageed ku wareejisay mid ka mid ah hooyooyinka ku dhibaataysan xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Beledweyne. oo iskiis isku xilqaamay anaga waxaan haynaa 11 kijin ayaga la daalaa dhiciinay waxa ka badan ummada kaleeto oo kijinada kale ku baahan. Maanta waxaan soo kormeeray kaamkan oo aad loogu dhibaataysan yahay oo ayaga isxilqaameen oo briskooda ayaga karsadeen. Waana caawinaynaa insha Allah gabadhaana umul ah waa joogtaa inta caruur ag fadhiso waa ujeedin tiradooda intay dhan tahay. Waxay dhalan tahay meeqa habeenay dhalan tahay? 3 habeenay dhalan tahay. Meesha ay ku jirto waa arkaysaan bac maleh, waxay ilmihiisiisa ma hayso, ayadii waa umul. Waxaan leenahay in laga soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan ummadii guddiga abaaraha, dowladdii Hirshabeelle, dowladda qaranka kulli, anoo aan gudoomiye ururka haweenka ahna ku xigeenta guddiga abaaraha. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.